inaanu dalkeenna u ducayno, madaxdeenna inaanu u ducayno. Waayo markaad xataa qofka madaxdaa qawadsan tahay, haddaad ku qaadqaato iyo haddaad ilaahay u barido inuu ku wanaagsanaado iyo maa la qaatay, habaarka waxa ka horeeya inaad u ducayso. Markaasuu ilaahay kuu barakeynaya, markaasuu qof wanaagsan alla ka dhigaya, markaasuu xaaraanta iska daynaya, markaasuu waxaaba kuu ilaalinaya, markaasuu halyahamiyo kuu shaqaynaya, ammaanaduu fahmaya iyo culayskeeda. Marka madaxdana waanu ducaynayna, waa noo ducaynaysa. Annagana waxaan ilaahay ka baraynaa inaan noqono qaar haadimiina oo idiin shaqeeya. Marka saa le aniga mahawes waxaan ka hadlayaa nin kastoo mas-uula. Mas-uuliyadduna hadda ma aha un marka madaxda laga hadlayo waxaynu eegnaa wasiirka, maayarka, madaxweynaha, ku-xigeenka, war macalinku waa madax, oo siyaasigana maqashee codka dheer waa madax, oo ka xisbiga jooga waa madax, oo sheekhu waa madax, oo macalinku waa madax. Dadka nin walba meelbu madax ka yahay, hudheelka qofka maamula ummadda madaxbuu yahay, ilain ummaddii qayb ka midaba u shaqaysa, dhaqaalihii ummadda buu marhayaa, madaxdu ku jira. Marka markaynu madaxda leynay ilaahu noo wanaaji, madaxoo dhan baynu ka hadlaynaa ashkhaas. Madaxaanu ku soo dhaca marka madax la yidhaaha maaha, waxaa laga yaabaa madax qarsoon baa jirta, oo kuwanay silent leaderska yidhaahdaan inaa dhex fadhiya cidina aanay aqoon. Marka madaxdu way fara badan tahay. Markaa idin isu ducayna insha allah, dalkeena allah inoo barakeeyo, nabadda allah inoo adkeeyo, horumarka aynu doonna allah ina gaadhsiiyo, kuwii gabcaha isqabsada qoloqolada iyo qabiilka iyo waxaa ina kala fogeynayna kala qaybiya, kuwii maaragtay isaga soo dhawaada isjeclaada allah inaga yeelo, inta ina kala qayb qaybinaysa allah inaga yareeyo, dalkeenna aan dhisanno, walaalnimo aan ku dhisanno, qabiil la-aan aan ku dhisanno, isjecayl aan ku dhisanno, diin aan ku dhisanno insha allahu tacaala. Annagu waanan dayni ka tegaynaa, waa inu jecelahay, laakiin mas-uuliyaddii xilkaana saarteen baa dee dusha naga saaran intanaan idinla joognay. Markaan imanka idinka baxnaan raaxaysanayna, shaqo baa la gelayaa, noo duceeya, inoo idin ducaynaynaa, mu'tamar kale waa u ducaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.